shalay tole dad badan oo aqligoodu meel dheer gaarsiisanay ayaa waxay lahaayeen barkad waa bidgaano waxa baran kari maayo oo soo dumi adeer waxay lahaayeen barkad waa bidgaano xil xukuumadeed oo qaban kabar maayo oo ka soo gudbi waxay lahaayeen barkad waa bidgaano doorashada baarlamaanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro malah deerkiilagu dumo waa aniga baarlamaanka dhex fadhiya iminkan kuu sheegaya si fiican u duubo maskaxdooda kuwa midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay aniga ay qabiil caayaan oo ay qof caayaan ay ku jirto maskaxdooda si fiican ha u furaan maanta mudane baarlamaanana insha allaahu kiniinka qaraadhee dambena ha liqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan xildhibaan barkhad jaamac batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada soomaaliland ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani oo qaybo ka mid a warfidayeenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka soomaaliland ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda soomaaliland dhanka kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday qaar ka mid a saxufiyiinta ka howlgala magaalada hargeysa isagoo fariin u diray ururka saxufiyiinta soomaaliland ee solja marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka isagaa iska hanhanto badan kursigaana runtii cayida iyo ceebta iyo caqabadahaba wata shalay tuule daahir yaala dalka madaxweyne ka ahaa siila ayaa ku xigay heer wixii la gaadhsiiyey waad ogta markay ka tageenna iminkana waa madaxweyneyaashii horaa la leeyahay markay joogeenna waa la caayaya waa la ceebeynaya ujeedku shakhsiyadda qofka maaha horta waa kursiga taasi waa taa ta labaad anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha ciddaan ahayna maaha waa inaan u noqdo carooga cadaaladda anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku yibinaysa waxaan u taaganahay inaan u hadlo saxufiyiinta waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaamushaharka waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaarhay borobogaandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weyn barkhadaa ku boqo laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habradan miyey haddaan ku dhawaaqayaa berri baan ku dhawaaqayaa saadan baan ku dhawaaqayaa saakuun baan ku dhawaaqayaa golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta guri inaan ka dhisto umaan soo doonin gaadhi inaan ka ibsado umaan soo doonin dareen ummadeed baan wada cabdikariin axmed mooge 26 kun ee codka waxa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo inuu laamiyo ku sameeyo inuu mas-uuliyadda qaato anigana waxaa laygu doortay codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo taana cidna uga gaban mayno ugana habran mayno diirar badan baan anigu soo dabiyey shalay tuule dad badan oon aqligoodu meel dheer gaarsiisanayn ayaa waxay lahaayeen barkhad waa bidgaano waxa baran kari maayo oon soo dumi adeer waxay lahaayeen barkhad waa bidgaano xil xukuumadeed oo qaban kabar maayo oon ka soo gudbi waxay lahaayeen barkhad waa bidgaano doorashada baarlamaanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro malah deerkiilagu dumo waa aniga baarlamaankii dhex fadhiya iminkan kuu sheegaya si fiican u duubo maskaxdooda kuwa midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay aniga ay qabiil caayaan oo ay qof caayaan ay ku jirto maskaxdooda si fiican ha u furaan maanta mudane baarlamaanana insha allaahu kiniinka qaraadha ee dambena ha liqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan ka howlgalaa ee rag iyo haweenba leh maalintii qarannimada soomaaliland la aasaasay ilaa yowmin haada duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii udamqasho dadeed leh ayay soo martay xadhig bay soo mareen xabad bay soo mareen waxa waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta soomaaliland dunida casrigaa dowladnimada 4 dhadhaar ayaa lagu sheegaa laakiin dastuurkeenna 3 dhandhaar baa ku qoran
dhadhaarka afraad waxa laga dhigaa ama billarka ama tiirka afraad ee dawladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda waxay dheeli tirtaa nidaamkeena dawladnimo ama good governance systemka waxa la yiraahdo saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yiraahdo waa codka dadkan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin inta dambe waxaanu arkaynaa innimada kamaradaha wata hablaha kamaradaha wata hay-adaha warbaahineed oo intuba ku hawlan si ay u soo tabin lahaayeen duruufaha maciishada nolosha iyo sixirbararka dalka ka dhacay si ay u soo tabin lahaayeen abaaraha saameeyey bulshadeenna si ay u soo tabin lahaayeen masaakiinta u baahan in loo miciino saxaafaddu marka heer ka marayso waxay mudan tahay inay xukuumaddu kaabto waxay mudan tahay in xil gaar ah la iska saaro waxay mudan tahay in aqoontooda saxaafadeed la kobciyo waxay mudan tahay in il gaar ah lagu eego intaa saxaafadda Soomaaliland kuma eka maalintay taagan tahay ilaalinta qaranimada Soomaaliland iyo xoojinta sawirka siyaasiga ee Soomaaliland saxaafaddu iyada calanka u qaadata inta badalkeed maxay leedahay waxa yimid saxaafaddu iyadoo xeer leh iyadoo hay'adaha ay innimadaasi ka tirsan yihiin loo dacwoon karo iyadoo maxkamad la tagi karayo in sida xoolaha suuqa laga ugaarsado in si bilaa xigmada loo xiro in haddana hadhow ayr la iska soo daayo golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliland oo saxaafaddu ay ka mid tahay wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta xuquuqda iyo muwaadiniinta iyo sameynta xeerarka sugaya xaqda muwaadiniinta Soomaaliland hadda waxa xiran oo aragti Facebook uu ku cabiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inaga Jamaal gobnimo la yiraahdo saxafiga sababtu ku xiran yahay waxa loo xiray muddadu xiran yahay waxa lagu haysto abjibaarka ay taagan maayo marka la iska xiray oo qodob waxa la xiray Axmed Qani Jaamac oo bisha gudaheeda waxa la xiray oo xiran Imran Xuseen Aadan ayaa isagana la xiray waxa xiran oo ogtihiin oo saxafiga afraada Cabdimalik Muuse Cabdoon oo maxkamadda tiri dambi baan kugu waayay banaanka ka baxay marku soo baxnaa dan dib loo qorto meed maxaa u dambeeya baa leeyahay waa kaasha kaasha ka la sii sidaa baa leeyahay waxaanu maraynaa in innimada saxaafadda xabad marka xarigii lagala daalay xabad loo adeegsado say iyaguba sheegeen labada saxafiye Cabdi Jermani iyo Cali Mahdi Jibril ma garan karayo heerkanu barta ku gaadhnay dunidu waxaanu ka yimidnaa dimuqraadiyad xurriyatul qow dastuur dawladnimo hanaan xisbiyada ah intaba waxa beeninayo been ka dhigaya waxa lagu nidaamkeena dawladda isku bedelay waxyaaba cajiibka waxa ka mid ah Abwaan Cabdiraxmaan Abaas ayaa wuxuu qoray blog la yiraahdo Mayar dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa muwaadiniinta xuquuqda qoraalka iyo qowlka saxaafaddu xeer bay leedahay laakiin hayst looga dalka ugu sareeya waa dastuurka ayaa damaanada bixiya qofku buug buu qori karaya aragtidiisu qori karaya wax waaqic oo dhacay buu ka qoray Cabdiraxmaan Abaas Cabdiraxmaan Abaas Soomaaliland ma oga iska daayn buugiisii soo bandhigo markii la soo daabacay iska daayn laga iibsado xuquuqda iibka iyo qoraalka iyo tacbiirka wuxuuba waa xuquuq dastuuriya naftiisibu meel uu gala waayo dalkiibu ka baxsan war maxaad buug u qortay ayuu u baxsanayaa qof muwaadini mata istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatum muxraar laakiin cumar bin khadaab laa war goormaad dadka gumaysataan oo dulaysataan iyadoo hooyooyinkeed dhaleen iyagoo xora xuquuq ilaahay uu siiyo xurriyada sida bashar bashar kale uga qaadi karaya heerkaasi maanta Soomaaliland maraysa aqla wa sharcan wax la aqbali karayna maaha golaha wakiilada
لوما سو دورن إن حرر سكة أو سياسة كوسلايسن إن حسبية كهذا الكود يا أرمه النوعس لقى ضاد قوله لو هو تاجي إلى أن تحقق المواطنين تانو كوسو بحنا نواتا تانو مد وجو هالجرجارنا نواتا عقوق قبل جبينية دوندو وعي ولا على كتاعي إنستيوشنو دوندو وعي ولا على كتاعي إنستيوشنو dad ka dhaqanka Soomaaliguna wuxuu walaal ku yahay baho baahda saxaafadu waxay walaal ku tahay waa institution baahda lawyeradu waxay walaal ku tahay waa institution baahda macallimiintu waxay walaal ku tahay waa institution baahda caafimaadku waxay walaal ku tahay waa institution saxaafada Soomaaliland institution solche leeda ka wakiila solche waxaan u soo jeedinayna masuuliyad ballaaran ba ilaalinta xuquuqda saxafiyinta Soomaaliland ka saaran hadhayn sinina تعديات الداعية في بودا هذا كغرة دنيا توسا واحد نبل لغوا هاي الصحفيين تشهقة أنا جانا بربركين التاعي لا يروق بت لا كهضلة جرب كود يستاجة بهذا صحافة دام بيش أي لا ضحي أي كولا لوبين ورقة صحفيين تسمعلا هنتي الناس صحفي بالك ما صعتان مهنت بتكو صعتها سولتشان انت أصلا ليه عبد الرحمن إبراهيم تلفزيون كسومالي كيفا هرجيسا.